xilliban xasan shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa uu qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay eedeyna ay u soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa isaga iyo maayirka caasimadda. Saaxiibaday, waan maqlayay maalintii dhaweyto dareen laabta ku jiray ayuunbaa soo baxay, run ahaantii oo muska dabadiisa lagu hayay ayuunbaa soo baxay. Weli ujeedadii runta ahayd ee ay lahaayeenna kamay biyo dhicin. Aniga waa laysii dhex mareeyeyuno xasashahar waxaa laga sii dhigtuun tarajeegii lasii dhex mareeyey, laakiin ujeedadu waa mid kasal dheer. Waxa loo socday ee ay ka hadlayeenna way iska soo bixi doontaa golaha guurtida. Geesta kale, xildhibaanka uu hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi, run ahaantii isagana sidan oo kale unbaan miidiya ugu arkay, golaha iyagana cidu dee arrintaa lagala soo fadhiistama wax laga weydiiyey may jirin. Xogayuhuna waxay ahayd haddii dareen ku jireen da golihiisa ila waa xogayihii dowladda hoose in la soo fadhiisto oo wax noo sheego, oo dabeetana haddii laga qaldanyay hadaanu dhaano warkaale dee arrinta sanaiyo sanu saa u sax may dhicin. Xogayuhu isagunbaa dee sii daayey miidiyaa wax ku sii daayey. Aada iyo aada baan anugu ugu dhaliilayaa, waana run ahaantii waa dhaliil weeye. Wasaaraddii arrimaha gudahee isaga soo magacaawda buu dhaliilayey isaga laftiisu, oo lahaa waa meel xogayaasha laga ka baac mushareysa. Maayarkuu dhaliilayay oo lahaa waxa weeyaan hanti bakayri sharciyaba ayaa baxda. Xogayaha jeeg aanu isagu saxiixin ma baxo, in iyo awdba dakhliga isagaa ka mas-uula xogayuhu. Eedda uu isagu leeyahay haddii uu cid ku dhaliilo maha mid meesha taalla. Xogayuhu waxa weyaan dakhliga isagaa ka mas-uula, jeeg kasta oo baxaya isagaa ka mas-uula, oo saxeexaya voucher kasta isagaa ka mas-uula oo saxeexaya voucher aanu isagu saxeexin oo baxaa ma jiro. Waxa weeyaan sharci iyo legal baa wax waliba iyo wadadeeda u marayaan. Waxa weeyaan taasna dhaliisha maayarku leeyahay isaguna wuu yeelanaya, xogayuhu wuu yeelanaya, kama badbaadayo. Laakiin waxaan leeyahay uu degdegay degdeg baadalkiisa ka mid. Xildhibaanku hadalkiisa sii wataa ayaa waxa wax laga weydiiyey go'aankii xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland ay ku sheegeen in maayirada dalka aan xilka laga qaadi karin sanadka ugu dambeeya, iyadoo badi xildhibaanada golaha deegaanka oo dalku ay ku jiraan sanadkii ugu dambeeyey oo waqtigoogu dhammaaday. Waxay ku hadleen waa sharciya ayay ku hadleen. Dowladdeenu waa dowlad cusub, waa dowlad juhdi badan ay reer Soomaaliland geliyeen iyo xoog. Dowladda cusub ee la doortay waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo. Haddaba sida loola shaqeynaya, ma rabshad iyo qaylo la abuuraabaa kowdhe, mise waxa weeyaan deganaan baa lagula shaqeynayaa? Wixii ummaddu u baahneyd ayaa la fulinayaa. Deshan sannood waxaanu sheegi weynay, maanta sheegisteedu waaba la ogaan. Haddii ilaahay yidhaahdo, anigoo aan cid difaacaynin gaara, aniga oo golaha ka mid a anigu shaqsiyadayda, way dhacday xilligan oo kale oo anigu aan wax eedaynaynay oo muddo 3 sano ay kasoo wareegtay, way jirtay wixii toosina ee dareena goluhu weligiiba marka uu isqabsado gudihiisa uu isku noqdaayo isagaa istoosiya. Wixii xaq laysu leeyahayna waa laysmariyaa. Laakiin in meel kale laga soo warwareega ayuu baanay oolin arrintaasi. Waxaan leeyahay inaynu dalka iyo dadka aynu sharaf iyo karaamaka ka tagno. Geesta kale, xildhibaanku oo aan su-aal weydiiya ayaa waxay u dhacday sida tan. Ayaa tihiin golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, intaad warbaahinta hadal la isku marinaysaan miyaanay ka fiicnay intaad isku timaadaan idinku aad xal gaadhaanood heshiisaan? Aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dee waan arkay una iyagun baa degdegay inay soo fadhiistaanna way ahayd sidii awel bay ahaan jirtay. Iminkii haatanna
waxaan eedii faraha badnaydee lay soo jeediyay ee idinku waliba timaadeen aad tiraadeen de arintaas lagu eedeenay ka jawaabay tiraadeen ma ka jawaabay ma aha aniga iyo yootantaydu iyaga sabooday haday wax xaq wadaan iyaga waxaan ugu baaqayaa goluhu marka uu sidan oo kale dareen noocan yimaado waa wada fadhiisan jirnay sida caadada ino ahayd waxna waynu sixi jirnay inaynu sixitaanka isugu nimaadno diyaar baan u nahay amse jaamac xuseen awowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa